xadgudubyada ka dhanka haweenka iyo gabdhaha yaryar ayaa sare u sii kacayay marba marka ka dambeyso, iyadoo dowladda iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya ka hortagga arrimahana ay sameeyeen wacyigelin fara badan. Meelo badan oo dalka ka mid ah ayaa laga soo tabiyay mar walba in ay ka dhacaan tacadiyo loo geysta dhanka haweenka, kuwaasoo isugu jira kufsi, dil, jirdil iyo weliba sidoo kale xaqiraad dhanka xuquuqda haweenka ah. iyadoo taa laga duulaya ayaa qaar ka mid ah haweenka ismaamulka Mandera loo sameeyay wacyigelin ku aadan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka muddooyinkii arrintan ay soo jiitamaysay. Waxaan o GBV oo naagaa la xoogay, ani mar walba waxaan dhahaa inta waran haysato ayakaas walaale, ani mar walba gabdhaha u taagana qabiil anima u taagniba, marka maxaa la rabaa dumar anakaas walaale, nimankan dagaal markaas dhaca gabaraa la xoogay. Dari dambe duqoowaa meel fadhiistay, lacagaa la keenay yaqaat duqoowihi, dumar maxaa ugu jiro qabiil anaka mama naqaan, allahayn alla anaka qabiil ma naqaana, dumar anaka qabiilkan dumar aa la dhahaa. Our tribe is dumar women umul accord waxa la dhahaa. Aan proposalkayga anaka qoray niman oo hay'ad oo xuquuqda dumarka u doodaan aan u geey, waa ila qaateen waxay dhaheen lacag yaran ku siinaynaa kacdal maamulka sukeen dadka soo wacyay nini wuxuu ka soo baxaan fiirina. Maalin hore la fayan research ka sameeyey dumarka inta la kufsaday wixii dhib loo geystay ceel waaqan waa ka sameeyey shaqo maxay ka dhigtay kala garra waa maxay shaqo iga dhig ama wiilkaagaa madhiga kacga garra horta murna waana dhabee kacbal wiil gabar garra inaa soo xoogtid meel meela joogaani marka waxaa la rabaa dumar saa u mahnay annaka let us stand our own tribe women who dhilda our own ground marka saasaa ii sheegaa tacadiyada dumarka loo geysto waxaa loogu hortagi karaa in la iska kaashado shacabka iyo hadday ahaato dhanka amniga dhammaan iskaga kaashadaan tacadiyada dumarka loo geysanayana wax isu kubi kara maahan. Waxaaway tilaabada la qaadi karo qof walba dumarka dhibaato u geyso mise kufsi u geyso waa in sharciga lala tiigsadaa si ay hadhow qof walba laugu wansaqaataan. Tallaabada la qaadi karo waxay tahay sida loo yareeyo kufsiga, qofkii wax kufsado ama fal kufsi lagu soo eedeeyo dowladda markii loo geeyo wax boon ah banaanka inuusan ku joogin qofka waxa diinta ay ka qabto iyo sharciga meesha ay la joogay ka qabto in la mariyo. Xaaladaha kala duwan ee dhanka kufsiga ayay si aad uga walaacsan yihiin qaar ka mid ah bulshooyinka kala duwan ee deegaanadaasi, iyagoo sameeyey isku dayo badan oo arrimaha wax looga qaban karo hase ahaatee aan taabagelin. Gabartaydu waa dhimatay, allow anaa tal beelay gabartaydu waa dhimatay, naf kuma jirto, 15 jir waa dowlad ma jirto, dowladdu wax noo qabatay ma jirto. Muumireeb aw kuwaasaa agacal noo ah oo noo imaadi lahaa, dowladdu waxba noo qabanay. Bandiiradda maalinka la saaray kayaataa korkaygaas ku saaray, haddana xabu maqa. Gabartaydu waa naf, gabartaydu waa naf, allow anaa tal beelay, allow anaa jabay. Inta badan deegaanada waqooyi bari waxay ka mid yihiin goobaha laga soo tabiyay falaalka kufsiga, haddana intooda badan lagama gaaro xal lagu wada qanacsan yahay, waxaana weli laga dareemayaa saameynta tacadiyada loo geysta dhanka haweenka.